السلام عليكم داوديان halkani waa Somali High News waa mar kale iyo barnaamijkeeni xiisaha badnaa ee arrimaha bulshada barnaamijkaas oo alaaba ku qaada dhigno arrimaha bulshada Soomaaliyeed haysta meel kasta ay joogaan ama qurbaha joogaan ama dalkii hooyo ha joogaan Khartoum State ayaa waxay u dabaaldegayeen usbuucan sanad guuradii labaad ee ka soo wareegatay aasaaskooda maantana halkan waxa la fadhiyay wasiirkooda arrimaha gudaha Mr. Yasin soo dhaw Yasin Thank you. horta aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay aqbalida anaga aqbashay inaad ku martiqaadna haddaan nahda fahday oo soo maadaama aad kusoo dhawo marka hore Columbusna kusoo dhawo maadaama aad kasoo qayb gashay xafladani u dabaaldegaysa sanad guuradii labaad ee kasoo wareegatay aasaaskii Khartoum State bal ka waran xafladda Columbus oo kasoo qayb gashay In fact si wacan bay u dhacday waxa aad baa looga soo qayb galay dad هذا فرحت كوكادنا يحسن الدولة لبعض خاتم استيد في الصومالية ويسوق شراء ومدة غير خاتمه يا ومدة كلا غير سوماليين أو دم أيا كسوق كلا كلية ما يهين غير خاتمه سوماليين كسوق بشيء مالك سيكلي مالي شيء ومعرفتي استيد كان أوهايو أما كولومبس كل ذا شوقة مركا صفي عن بي معرفتي ودعضي وهاي صوبا نجان هاي صور رواية له أي كورسيان سنة جولدن waxaan ku raday labaad ya Khartoum State marka it was aad u fiicnaa xaqad haddaan fiirino reer Khartoum kuwa jooga Qurbaha iyo kuwa wadanka jooga aad uga soo tagtay Taleex kuway kula tahay inay ku inta wadanimada horta xaqiiqatan waan oran karaa labadaba aad bay ugu weyn tahay qolana wadigan arkoy marka meel ilaa Minneapolis ilaa Toronto استيد بدر كبدا سيدا شعورت كموقتي dadka labada isbuuc la soo dhaafay dabaaldega Khartoum State aad u weyn yahay aad u weyn kaasoo iba ka dhacay meel kala duwan waa meel kamid London oo kale Minnesota oo kale duuga kamid exactly la arag fara badan marka kulli taas waxay ku tusaa dadkan inay yihiin dad taageero badan iyo maaragtay si u muujiyay ku weyn tahay ku gudaha joogaan oo ku weyn badan ay shaqo toos ah u qabanayaan bay iyagu gacanta ugu jiraan aad bay u badan tahay markaas barbar dhigo labadaba wax oran karaya kama qaadi karo mid xaqiisa labadaba markii dina hadhowti la dhawo wasiirkii anagu naga qaaday Khartoum State waxa moodaa inay ka duwan tahay dawlad goboleedyada kale sida Puntland oo kale Jubaland dawladaha hadda kuwa dawlad goboleedyada Soomaalida laga dhisay taas yaa maxaa keenay yaasay soo hindisay ayada xaqiiqatan dadka fikradda kulliba waxa keena qof baa keena qofkaas ay ka soo baxdana qof kale u sheega dabada team bay wixii noqdaan team baa jiray fikradda nololeeyay marka noo keenay isla markaana waxay sidaahdeen si maaragtay awoodii aanu qof kaliya gacanta waxaan uga socdaa saddex madaxweyne ahayd tiigu yaabnay si aan yani madaxweyne kaliya aan awoodii gacanta ugu qabsan marka waxa ilaalinaysaan waxa la dhaho dictatorship yes ha كيسان كير علينا marka wada tashi ay u sameeyaan mid kale marka la eego beel si qolo waliba u qanacdo tirado I'm here marka madaxweynayaasha miduu kasta 6 bilood ayuu haya sida arkay marka hadii aan aniga fiiriyo 6 bilood muxuu qofku qaban karaa madaxweyne uu yahay sanad maybe or horta waqti gaaban ma waysan ahayn taasi ma kuma gaabna waayo horta waa golo madaxtooye wada tashi ku jira madaxweynuhu 6 bilood wuxuu haynayaa shir gudoonkii madaxtooyada haynaya kaliya isagu bashir gudoonka haya laakiin still waa kamid golihii madaxtooyada way wada fadhiyaan marka golaha madaxtooyadu madaxweyne kaliya ma ahan saddexdaas madaxweyne ka kooban tahay saddex madaxweyne weeyaan 6 bilood miduu bashir gudoonka haynayo macnaheedu waa laakiin still uu joogaa kii marka hore qabtay marka hadii maadaama 2 sano ka hor soo doortay doorasho loo qaban doonaa madaxweynayaasha saddexda ah hadhowtiisay u dhici doontaa maxaa qorsheynaysan adinka Khartoum 18 bilood ugu horeeyay ayaan ugu talagalay inay saaq shaqeyso laakiin iminka shirka iminka aanu gelayno waxaan filayaa inaanu kaga bixi doono baa dhici karta nidaamka waxa loo wada kaluma loo jeexaya ama hal ku soo noqoto saddexdii madaxweyne ama ha noqoto madaxweyne kaliya ha noqoto haddii saddexdii madaxweyne ku soo noqoto kulli time bay yeelanayaan go'an oo ay ku imanayaan kuwaas magacaabis baa soo magacaabay laakiin marka doorashay ku imanayaan kuwan ay soo dooranayaan xubnaha baarlamaanka ay ku imanayaan marka waxay yeelanaysaa waqtiga uu ka dhacayo
xafiisku geeyaa imika yeelanaysaa. goormaa la qabanaa marka shirkadaas lagu go'aan doono wax qorshaysan miyaa mise wali hadda laga fikirayaa? may waa la qabanayaa shirka talax buu ka dhacayaa bishan labaad bisha saddexaad ee soo socota wiigeeda hore bisha saddexaad sanadka hadda tan ugu aadanaa mise sanadka soo socda? bil iyo xoogaa bay bil iyo xoogaaba ka hartay shirka ayuu talax ka dhacayaa marka shirkaasoo maaragtay lagu samaynayo organiskii dowladda oo dhan ay maaragtay lagu dhamaystirayo ayaa ka dhacaya taasna markaa lagu soo shirka marka madaxtooyada dadkii geli lahaa maa lagu qabanayaa mise wasiiro hor la dooranaa shirka maxay tahay ujeedadiisa maxaa laga damacsan yahay? shirkan waxaa lagu soo dhisayaa xubnihii baarlamaanka garsoorkii madaxweyne ama wejiga doonto ha yeesho madaxweyneyaal ama madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen isla markaana ay soo dooranayaan baarlamaanku isla markaana madaxweynuhu magacaabayo wasiiro cusub markaa gole cusub oo xukuumadeed buu noqonayaa. gole cusub oo xukuumadeed weli marka lama go'aamin in hal madaxweyne la dooran doono iyo madaxweyneyaal la dooran doono? may weli la go'aan lagama gaadhin laakiin in fact aan idhaahdo kulli waa siday noqonayso waa la garanaya lakin weli wax publica loo sheegay maaha official maaha laakiin waa kulli waa loogiyay siday noqonayso madaxweyne noqonayo iyo ku-xigeen iyo saddex madaxweyne noqonayo waa maaragtay weli maanu gaarsiin public maana sheegin weli marka lama go'aamin in hal madaxweyne la dooran doono iyo madaxweyneyaal la dooran doono? may weli la go'aan lagama gaadhin laakiin in fact aan idhaahdo kulli waa siday noqonayso waa la garanaya lakin weli wax publica loo sheegay maaha official maaha laakiin waa kulli waa loogiyay siday noqonayso madaxweyne noqonayo iyo ku-xigeen iyo saddex madaxweyne noqonayo waa maaragtay weli maanu gaarsiin public maana sheegin. marka shirka dowladda lagu soo dooran doono dowlad xilli intee la-eg la qaban doono way laayig sanadkey ay dhici doontaa dowladdaas oo shirka ku xiga laga yaabaa in la qabto laayig markii lasoo doorto dowlad cusub inta waxaa la dhahaa dowladdan cusub madaxweyneyaashaan leh oo wasiirada leh oo baarlamaanka leh xilli hebel ay dhici doonaan oo shir kalaa la qaban doonaa. soo waxay ku qoran tahay dastuurka iyaa la imika diyaarkaa bay ku qoran tahay marka dastuurkaas hadhowto ka turjumaya oo sheegaya xilliga ay dhacayaan ay dowladdu maaragtay waqtiga dowladda dastuurkoo diyaar oo yaalla ayay ku qoran tahay. adi maadaama aad tahay wasiirka arrimaha gudaha maxaa kuu qabsoomay ilaa intii aa xafiiska haysay? waxay qabsoomay horta ugu horreyntii aniga dagaal baa lagala horiyey markii meesha la sameeyeyba waxaa dagaal baa laga horiyey lagu qaaday. yaadin kala horiyey? waxaa nagu qaaday maamulkan waqooyiga hargeysa isagoo markaa naga ilaalinaya lacagaha dhigano aanu danihii ummadayada iyo horumarkii ummadda intaba aanu maaragtay ka shaqayno isla markaana ay ahaydba sababta khaatumo ugu samaysantay in staydo dhul ay leedahay ummadda reer khaatumo oo ka maqan. marka dagaalkama waxaa laydinku qaada markaad dowladda abuurteen mise markaas aasaanteeda hayseen? annaga oo taleex fadhina aan kaba bixin boo shirkii weli aan dhamaysan baa weerarkii ugu horeyna lagu soo qaaday waanu iska difaacnay xaqiiqatan waanu iska difaacnay waanu iska caydhinay kuwiina soo weeraray isla markaana markii aanu dhammaynay aanu tagnay magaalada la yidhaha buuhoodle I think markaanu labadii duhurnimo soo galay iyo xabadana lagu bilaabay magaalada buuhoodle lafteeda ay kusoo dhawaadeen markaana waanu iska caydhinay oo weliba hanti badana kala hadhnay runtii waxaana saa loo lahaa wax kala ma ahayne iyay caga dhigane khaatumi caga dhigan baa lahaa dagaalkaasi midkama jiray marka waxaa ii qabsoomay waxaan sameeyey maamulkii anigu maadaama arrimihii gudaha aan haysto waxay mas-uuliyaddeedu ahayd amnigii iyo samayntii dowladihii hoose si ay maaragtay amnigiina loo sugo dakhligii aad maaragtay adeega ku fidin lahaydna uu soo baxo cashuurtii wixii aan markaa waan sameeyey waxaan sameeyey maamulkii waan ka sameeyey khaatumo isteedadeedii waan ka sameeyey maamulkii amnigii waxaan ka sameeyey booliiskii waan u sameeyey markii booliis adaa ugu horreeyey booliiska adaa sameeyey sameeyey oo wadanka amnigiisa ilaalinaya marka wax badan baa iga qabsoomay markaan soo qabtay intii aan maaragtay marka hadda shirkan la qaban doono March haddii la qabto wasiirada dhan ma la bedeli doonaa mise weli ma ogin ma la go'aan waxay ku xidhan tahay sida ay xukuumadda markaa timaada dadka ay doonayso inay iyada xulato ay la shaqeeyaan bay ku xidhan tahay
marka lama garan karo weli marka futureka Khartoum State wuxuu kula muuqdaa adiga maadaama wasiirka arrimaha gudaha aad maxaa filaysaan inaad gaartaan xagee higsanaysaan laba dowladoodna waa u dhaxaysaan oo laba dowlad goboleed Somaliland iyo Puntland haddana Soomaali oo federal government ya Soomaaliya ka jirta adinka xagee ka taagantiin arrintaas waxaan filaynaa in aanu ku guuleysanayno iyada oo weliba hadeerta lafteeda ay meeshii ugu fiicnaan noo marayso anagu waxaanu nahay maamul goboleed hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya dowladda federaalkana waxaanu ka haysanaa itraaf xiriir wanaagsan inaad dhegeysanaysa madaxweynihii shacabka oo hadlayay xataa ka hadlayay magacaaga Khartoum sida ay maaragtay u garab taagan yihiin maaragtay xuquuqdoodii waxoodina ay maaragtay u release garan lahaayeen marka waxaan filaynaa in aanu dowladda Soomaaliyeed oo imika iyada lafteedu ku jirta struggle si ay amnigii marka hore gacanta ugu dhigto in aanu la kowsanayno marka ay iyaduna si wacan isu taagto annaguna aanu nahay maamul taagan oo dhisan ayaan rajeynaa oo gobol ka tirsan dowladda federaalka hoostimaada iyagana aanu ku tiirsanahay of course inta badan adeega aan maaragtay ay noo fidinayso adeega imika lafteeda waanu samaynaa oo bulshada waanu samaynaa laakiin waxaan u baahannahay wax kasi maaragtay ma uu wada ku fargarayn karo adeega bulshada u baahan tahay Khartoum waxaan kaloo u baahannahay still dhul baa naga maqan oo gobolada waqooyi ee Soomaaliya naga haystaan Somaliland inaanu taanaanu ka kicinaanu doonayna marka anaga waxa weeyaan primary goal intee laga ka maqan caasimadii Khartoum balaas gobolka Soomaaliya la saamada naga maqan waxay idinka jiraa Somaliland baa haysta marka primary goal-kaygu waxa weeyaan si laas caanood aanu dib ugu soo qabsano oo Khartoum State ugu soo laabataa anaga taasaan target weeyo ugu dambeyntii maxaa ku oran lahayd Khartoum State dadkeeda ama Soomaali weyn guud ahaan meel kasta ay joogaan maadaama tahay wasiirka arrimaha gudaha Khartoum State ummadda reer Khartoum meesha ay joogaan waxaan leeyahay marka hore waxaan ku hambaleynayaa sanad guuridii labaad ee ka soo wareegtay markii Khartoum State la aasaasay inaad supportkii iyo taageeradii aad bixinayseen morally materially aad sidii aad maaragtay aydan bedelin waxaan leeyahay ummadda Soomaali weyna waxaan idinku hambaleynayaa lafteeda ugu hambaleynayaa Federal Republic of Somalia for the first time aanu yeelano dhowr iyo 20 sano dagaal ku jiray oo iyaduna imika ku jirtaa maxaa la struggle si ay u sugi lahayd amnigeedii iyo inaynu u sameeyno taana waynu ugu hambalyeynaya ilaahay ha inoo dhigay mid hagaagsan waxaan idinka baahanahay taageero moral taageertaan haddaan ay Khartoum State of Somalia iyo Soomaali weyn uga baahanahay waxaan leeyahay saasaan ugu hambalyeynaya ummadda reer Soomaali weyn iyo ummadda reer Khartoum aad iyo aad ayaa u mahadsantahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Khartoum State Siin Sulub oo nagu soo boqday stuudiyaha SON Somali High News barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Jamila Ismaaciil waa inoo aragti dambe xiiso leh